marka Soomaali sidaalkeed goor mu bilaamay 1912 in laga shaqeeyo geology-geeda kartooyinkii la soo biyo kartadii ugu horeysay talyaaniga ay soo biyeen 1930s kii ahde nin jimer la dhahay sameeyay oo mapka geology-ga Soomaaliya wqooyiga Soomaaliya maxaa laga qabtay 1912 kii laga bilaabi doona sheekada idinna waxay ku dhalanay waxay ka iimaaneysaa meel barbare iyo sheekh u dhaxeeyso ayaa ingiriiska maamulkiisu waxa ku maqlay dhulka inuu wax madaw ay ka soo burqanayaan wax yaala la yaabay ships allah fi ingiriisiga ships kii lagu arkay oo petrol ah ingiriiskii waxay dareen waxay dhahayn waxas waa petrol niman ka shaqeynayay shirkad weyn oo joogto mintaqaana Anglo-American marka dambe la bixi doonta laakiin Anglo-Persian company ah oo marka Iran ay wax ku leedahay ayaa loo tagay laba nin laga soo waday si daraasadkii u soo biyaan maababkii wixii ay sameeyeen shaqadii markii xoogaa socotay waxa dhacayso dagaalkii labaad adduunyada soo dhaw 1939 sodan sagaalkii marka shaqo yar iyadoo la qabto geological report iyo la diyaariyay ingiriis ay dad keeneen aan waqooyiga Soomaaliya waxa dhacayso marka ingiriiskii waa dadaalaya shaqo qabana ilaa maababkii la sameeyey geology reportiskii ugu horreeyay la sameeyo dagaalkii bilaabi doona waa lagu kala yaaca 1935 dhulka horta waaba laga qabsanaba ingiriiska waa Somaliland Protectorate waxaa qabsanaya Italiyaani waxaa qabsanaya Ethiopia idin askartii Soomaali ka baxday oo Italiyaaniga iyo Italiyaani ahaa waxay qabsanayaan geeska Afrika idin 1935 General Garciani tuulo Garciani la hayaa maqle oo Hiiraan ku taalo saldhigiisa ahayd meeshaas General Garciani meeshaas oo dagaalka ka qaada ciidamadiisu aruursaday meeshii ka galeen Ethiopia qabsadeen Italiyaani British Protectorate waa qabsadeen maxaa markaa dhacaya shaqo la'aan shaqadii socotay joogsanaysa hakad galiso shaqooyinkooda sidoo kale 1941 kii markii la gaaro Ingiriiska soo rogaan celinayo Italiyaanigu dharbaaxa Italiyaaniga shaqooyin badan ay ka hayeen ay ka wadeen Puntland oo waagaas la dhihi jiray Majertinia waxba aan la soo qaadin magacyadii hore way oo maababka ku qornaan jiray oo waagaas ku qornaydu way ma aha wax aan dhahay marka waxa dhacday meelihii laga qabsaday waxa ka mid ah majiyahan dhurba meel la dhaho oo kool meel dahab iyo laga qoodo ma taqaana tin iyo platinum waa laga qabsaday oo qandala baadiyaheeda ah si dhulkii odela laga qabsanaa Talyaaniga Talyaaniga xataa johara laga qabsanaa ay xoog badan ku lahaayeen oo markaas 35 ogow johar waxa degan 1100 family oo Talyaani ah ayaa degan johar waa la qabsaday marka saasi dadkii colonialka ay isu bedelayaan shaqadii socotay hakan gashay labada dhinacba marna Talyaani dharbaaxti ku dhuftay Ingiriiska marna Ingiriiska dharbaaxti ku dhuftay Talyaaniga 1950 ga la gaaray Soomaali dowlad kale loo suubiyay oo afis loo yaqaan afiska waxay ka dhignayde administrazione fiduciaria italo somala waxa waa dawladda macnaha kumil gaarsiiska ah ayaa shan sano Soomaali kumil gaarsiis ay ahayd kontan ilaa xadina dawlad oo talyaaniga calankeedii calankii Soomaaliya oo isbarbarra ah ayaa Cabdullaahi Ciise madax looga dhigay marka taas waa wixii sheekaa way laakiin wixii kale 1920 iyo sheekooyinkii hadda aan idin sheegay iyo maababkii la sameeyay iyo juhdigii la galay ayaan meeshaas ku sheegayaa juhdigii soo bilaabay laakiin juhdigaas ogaada 1911 ayuu soo bilaabay